madaxweynaha cusub ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maantay kula qaatay kulan wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya magaalada Muqdisho meel guriga uu ka degan yahay intii lagu jiray shirkaasi ama uu kula jiray wafdigaasi wada hadalka ayaa waxa nawaaxiga goobta uu shirku ka dhacay qarax ismiidaamin ah arintaas oo faahfaahsan ayaa waxaa noo haya Cabdirsaaq Jaamac Cilmi Black oo Muqdisho nooga soo diray. Wafdigani ka socday dowladda Kenya uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulamo la qaateen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud uu hambalyeeyay kuna wareejiyay warqad ay kaga sideen madaxweynahooda. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ku-xigeenka midowga Afrika ee Soomaaliya Wafula Wamanyiya. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya oo ku wareejinayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud hambalyadii uu kaga siday dowladdiisa ayaa goobta ka sheegay in dowladdiisa ay aad ugu faraxsan tahay soona dhoweynaysa lana shaqaynayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu aad ugu mahadceliyay dowladda Kenya wada shaqaynta tooska ay la leedahay Soomaaliya isagoona ku dheeraaday xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dhanka kale intii lagu guda jiray kulamadani ayaa waxa iridda hore ee goobta kulanka ka socday ka dhacay qaraxyo ismiidaamina oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur soo gaaray gaadiidkii ka dhowaa nawaaxiga hoteelka uu kulanka ka dhacayay iyadoona inta la ogyahay dhimashadu ay gaarayso ku dhowaa 10 ruux intaa ka badanina ay ku dhaawacmeen. Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ayaa iyagu howlgalla baaritaana ka bilaabay nawaaxiga hoteelka iyadoona ay goobta soo gaareen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.